رئيس الوزراء حمزي وأمر سيي مدح مامولك قبل كبنادر ورد الصحافة الصومالية وكسور جيستي أمر كيكسو بحيد دولد الصومالية إيو على الشباب يعيد مدى دولد وكود دقال لما ديغان هستق قبل كهيران أخبارات كاسي وكوكالو حيسالة يدور كان كود داوضو انتوانا سيهاتي داوضو هدي تامر كوكور يسبو وخشيرا هلكن فضل لكسار بوقال كان ولو داك صاحب هذا بيش كان فلو يلا كوريح ساين وهلنا صاحبه وناكسن سيدادي قوكالي مهات سنيد وغران وركينا اينو كوبلاو ني عيدا مدى ليو بوليس ولسوب وحدا في حدك الصومالية ايهو القلا حالكا كسعونية سراكيش عيدا مدى ديگان كالصومالي ده ايه كور بحيهو القلا كدن على شباب واي كسامينيان ديگان نبضان وكويا لحدك قبل كباكول ووكال وداغو افدير ايدولو ديگان كالصومالي ده سرية قوتو عبد الرحمن أحمد نور وهو قاميني يهول قلدن أيا واربحين تنوشي غي إن دقالدي اقود دنبيي اي كدع حدود اي كود لين سراكيل سرسرة وكتر سنة أورك على الشباب ندك شعب كاه يكون والديقان دي حدود أيو سرية قوتو عبد الرحمن أحمد نور كدل بضي إن اي كقرب سيان دقال كاه الشباب سيلوغا عد كاه دي حدودها كوا كدو مالي سنة يقودها دول ديقان كسو مالي دا danka kale al shabaab iyo ciidamada dawladda oo ku dagaalamay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan ciidamada dawladda iyo al shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan waxana ka dhashay qasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac dagaal socday in ka badan 10 saacadood ayaa dhaxmaray labada dhinac waxana si gaar ah uu dagaalkan uga dhacay deegaan u dhow magaalada Buluburde waxana si gaar ah uu uga dhacay deegaanka Jicibo qasaare kala duwan oo dhimashay dhaawac leh ayaa ka dhashay dagaalkan oo saacado badan qaatay waxaana la sheegay in askar ka tirsan ciidamada dawladda ay ku dhinteen dagaalkaasi sidoo kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen ururada saxaafadda Soomaaliya oo ka soo horjeestay amar dhawaan ka soo baxay dawladda Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho hoggaanka ururada saxaafadda Soomaaliya ee kala ah SJS Soma Fesoj iyo Sihma ayaa waxa ay uga soo horjeesteen go'aankii ka soo baxay sabtidii aynu soo gudubnay wasaaradda warfaafinta ee warbaahinta looga joojiyay baahinta wararka la xiriira al-shabaab war saxaafadeed ay si wadajir u soo saareen SDS Soma Fesoj iyo Simha qaybna ay ka ahaayeen qaar ka mid ah wariyayaasha Muqdisho ayaa waxa lagu sheegay in go'aankii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta uu yahay mid sharci darro ah oo lagu degdegay xogayaha urur saxaafadeedka Soomaaliyeed ee SJS Cabdulla Ahmed Muumin oo warbaahinta u akhriyay war saxaafadeedkan ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta ay kaliyeed gaartay go'aan aanan lagala tashan ururada saxaafadda isla markaana uu yahay mid sharci darro ah oo xadidaya xorriyadda hadalka iyo tan saxaafadda geesta kale ra'iisul wasaare Xamse oo amar siiyay madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta booqday xarunta maamulka gobolka Banaadir isaga oo kormeeray xafiisyada kala duwan ee ay ku shaqeeyaan maamulka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa xarunta aqalka hoose ee xamar ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyadoo uu ra'iisul wasaaruhu kulan gaar ah la yeeshay gudoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Umar Xasan ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha uu kula dardaarmay gudoonka sare ee gobolka Banaadir in ay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waa booqashadii ugu horreysay ee gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku tago xarunta maamulka gobolka Banaadir tan iyo markii la magacaabay waana mid ka mid ah mid xoojinaysa wada shaqeynta xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir taa ayaa ka dhigan booqashada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gabagabadii warkeena qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine wararka ka imaanaya dalka Ukraine waxa ay sheegayaan in qaraxyo dhowr ah laga maqlay magaalada caasimadda ah ee Kiev tiro dad ah ayaa ku dhaawacmay halka tiro kalena ay ku dhinteen duqeymo ka dhacay Kiev saaka sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdega ah ee Ukraine sawirro iyo muuqaalo lagu baahiyay baraha internetka ayaa la arkayay qiiq cirka isku shareeray oo ka soo baxaya dhismayaal ku yaala Kiev duqeymahan loo geystay Kiev laba maalin un kadib markii uu qarax burburiyay buundada isku xireysay gobolka
كريميا يا دلك راشيا شلين مدحوين فلاديمير بوتين وحا اوكو ايديي ان سردون كيغورين اي سميين وحا اوكو تلمامي فلرقا جحسو صاحب دقيمك بدن هلكا ايام كسو افميرينا وركينا وركاني ويجي موني اي اقرنيي تان اي وركان كيس حيين ولكولان ته نبدل.